gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo maanta ku guday jiray hawlo shaqo oo ku soo furayay xafiisyo uu xisbigaasi ku yeelan doono magaalada Hargeysa ayaa wadada weyn ee hormarta goobta lagu magacaabo Birje ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa si kadis uu la kulmay hooyada oo la dhibaataysnayd xaaba culus gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo hooyada si u joogsaday ayaa ka xaal wareystay xaaladeeda nololeed ee ay ku sugan tahay. Garanaysaa? Ninkan ma garanayo. Cabdiraxmaan Ciro? Haye. Waa soo shaqaysay? Waa soo shaqaysay. Ah, ma sha Allah. Ah, waa soo shaqaysay buuraha san ka soo gurtaa. Haye. Xubna ma leeyahay dhuxusha waxaan ku iibsado. Haye. Waa tan un baan guraa oo dagaantayda soo eeg bal. Ah. Ah. Ma sha Allah. Waa dhaxbi way lamaysay. Ma sha Allah. Waa san ku jira. Insha Allah waa waa laga bixi doona xaaladan hadii ala jiraad hadii ilaahay ka jiraa ho aha wadanka isbeddel u baahan oo isbeddeli aha soo duce waayahay insha Allah aan soo duceynaa insha Allah isbeddel baa iman doona khayr qaba hadii ala jiraad ku soo duce hay hay itaa kadib gudoomiyuhu waxa uu hooyadaasi gacanta ka saaray dhaqaale sidoo kalena waxa uu baabuurkiisa ku qaaday hooyada dadada iyo waliba xaabadii ay sidey des hooyada daday duwintay oo xabada culayska sidii waxaan u galnay inaan ka fududeyno culayska oo halkii doonaysay gaariga ugu geyno insha Allah waxa rajaynaynaa in culayska waxa kaga maaranto uu qaranku u helo hadii la kale waxaan xaba gudoonaa deewaan waayay una unguri ma la deeyaa waan karsanaya waxaan ku karsanaya waan waayay waxaan ku iibsadana laakna ma hayo oo boqol baa la siyaa badeeda boqolkay konta mama bihin karay iyo ilaahay inahay inahay baa Cabdiraxmaan Ciro inahay inahay soo ii keenay isiiye inta waa sidaa ku mahad Battery Koosar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.